afar sano ka hor bay ahayd markii aynu anu joogay iminka oo doonaya inaa ururkan cafaariigsi samaysaan habeenka waxaan idinku yidhi haniyo jabina waxaan idinka sheekeeyey qisaas afayoko markaanu aasaasnay waxaan idinla wadaagay sida looga faa'iido markuu qofkoo dhallinyarada ahi uu ururada dhallinyarada galo hawlo mutatawacnimaa qabto waxaan idiin sheegay maalimiinkaa inaad wax ka baran doontaan inaad isbedeli doontaan inaydaan ku khasaari doonin waxaan sidoo kale idinku dardaaray inaan la niyad jabin waxaan idiin sheegay in wax la sameeyaa inay fududdahay laakiin in waxaa la sameeyey la joogtayaa inay adag tahay waxaan habeenkaa idinka codsaday inaydaan niyad jabin waxaan idinku dardaaray in caqabaad fara badan idinka hor iman doonaan waxaan idiin sheegay in laydin niyad jabin doono laakiin waxaan idinku yidhi hortiina xagga hore mooyaane xaggiina dambe ha eegina waa dhabayseen waanadaa afar sanaa kasoo wareegtay waxaan idin arkay idinkoo shaqo wanaagsan haya dalkiina iyo dadkiina u shaqaynaya waxaad hadda intiina aan u soo joogin ururkani dadaalka uu wado iyo shaqada wanaagsan u samaynayo waxaan u soo joogay hablaha iyo inamada oo iyagu karinaya cuntada ay siinayaan dadkeenna maanka dhibaatadu ay ka gaadhay inagoo ilaahay caafimaad weydiinayna in yaroo innaga inaga midaba saa samayn karta waxaa sidoo kale ku taabanaya oo dareenkaaga taabanaya waxaad hadda arkayseen guddoomiyaha ururka oo kabaha iyo sharabaadka u gelinaya mid innaga inaga mida oo dhibaataysan qiyamka noocaas inuu weynaado dhexdeenna ku faafo oo dhexdeenna ku baaho oo dadka dhallinyarada ee howlaha noocaasa qabanayaana markay weynaadaan ay dalkan iyo dadkan madax u noqdaan oo halkaynu u socono weye dareenkaas waxaan rajaynayaa inuu soomaaliland dhowmada gaadho oo dareenka dhabta ah ee ka turjumaya dhallinyaro ay ka go'an tahay dalkooda iyo dadkoodaba inay waxtaraan in ay u fiirsadaan u dhug yeeshaan waxna soo taraan dhallinyarada waxaan joogay aniga oo aan maayar ahayn maalintaas wixii tamartaydu ahayd baan idin taray maantana waxa ilaahay nagu simay idinkoo dadaalkii wadaa aniguna aan maayarkii magaalada ahay dadkeenna dhibaataysan ee xilligaa rabadaanta dhibta gaarka ah qaba ee hudhaladu yaraay wax ka cuni jireen aan helayn in loo shaqeeyo waan idin laamisanay innagii isla meel dhignay meel in dowladda hoose ay insha allahu tacaala bishaa barakaysana ramadaan ay raashin aad dadaalka kaga ku sii wadaan ay idin siin doonto insha allah marka taas laakiin shacabka waxaan u sheegayaa taa macnaheedu ma aha dhallinyaradu inaanay idiin baahnayn maaha ma doonayna qalad fahamtaan in dowladda hoose ay bixinaysa raashinka laakiin waxaan doonayaa in dadka reer somaliland waxaan waa waxaynu wada leenahay waa shaqa aynu wada qabanayno haddii dowladda hoose ay raashinkii ku darsatay dhallinyaradaasi inay dadaalka sii wadaan ma doonayn inay dhimato halabuurka in shacabku howlaha qaarkood ama ururada charity organizationsku in dadku ay wax ku darsadaan marka dadka waxaan farayaa taa aan ugu dhiibnayna way haynayaan taa u dhiibtaanna way haynayaan wuxuun bay kordhinaysaa annagu haddaanu raashinka qaadano mid kale dharku soo bixin doonaa mid kale lacagta raislaha lagu geynayo bixin doonaa mid kale kabaha loo iibnayo bixin doonaa mid kale dawadu bixin doonaa marka isku dardarsigana inaan maaragtay yaani dhallinyarada dowladda hoosaa raashinka bixinaysa oo ku daraysa macnaheedu ma aha dhallinyaradu inaanay waxba kaaga baahnayn way kuu baahan yihiin wax kasta oo waxaan hubaa dhallinyaradaasi inay yihiin qaar ammaano leh oo ilaalin kara ammaanada loo dhiibo waa dhallinyaro sharaf leh waa dhallinyaro afar sano soo halgamaysay marka waxaad soo dirtaa wuxuunbay tari doontaa gurigay karayn doontaa ilmaha yar ee dibadyaalka abay dhar ugu iibin doonaan
kanaan raashinka siinay bay timaha kaga xiri doonaan dadaalkii ku sii joogtay doonaan markay arabadaatu dhamaato marka waxaan doonayaa shacabka qof kasta oo wax salaqaysanaya dhalinyaradani waa dhalinyaro la soo tijaabiyey annagu aanu soo aragnay iyagoo shaqada wada waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala in dadkuna doorkooda ay qaataan oo qof waliba uu wax ku darsado insha allahu tacaala annaga dowlad koosa ahaan xaruntu berigii hore waxay ku taallay 26 juun marka haddii weli isla guriga ay tahay guddoomiyaha degmada 26 juun ayaa si dhow idinla shaqayn doona wuxuu idinla qaban doonaa wax kasta oo ka suuragal oo dowladda hoose ku xidhan xitaa maalmaha qaarkood haddaa u baahataan gaadiidka dowladda hoose inay isticmaashaan uu idin siin doonaa marka waxaan farayaa insha allahu tacaala mar isla markaa ii sheegtaan degmada aad ku shaqaynaysaan ee abaabulka degmooyinkao dhan baa wada gaadhaysaan laakiin dee meel baa xarun idina oo raashin ku karinaysaan laga rarayaa laga qaadayaa la dhigayaa marka guddoomiyaha ay husayso maamulkii baynu daadijinay marka guddoomiyahaasaan insha allah isku kinxirayaa isagaa si dhow idinla shaqaynaya insha allahu tacaala raashinka aynu rabno markuu soo dhammaanayo insha allahu tacaala isagana waa la sheegayaa waa la wadayaa bishaa barakaysan ee ramadaan dowladda hoose garabkiina ka eega garabkiinay taagnaanaysaa waxay idinla qabanaysaa wax kastoo suuragala waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhalinyaro lama niyadjabo dadkeennu waa dad wanaagga mararka qaarkood xagga kale cawajka u akhriya waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadka waalwaalan baa ku dawarsanaysaan wax ku helaysaan laakiin waxyaalahaas inaydin niyadjabiyaan maaha annagaa aragnay idinku shaqo wanaagsan haya annagaa aragnay hawsha haysaan muhiimaddeeda marka dadaalkaasi yaanu inaga niyadjabin 4 sanaad dadaasheen ilaahay waxaan ka barayaa samaan sanado fara badan inaad dadaashaan afayo kadan maalintaa idinla wadaagay dhowaan baa loo dabaaldegayaa 7 sano guuradeedii iyadoo weli sii shaqaynaysa dee waxa weeye haddii ay qaar inaga midi ku guulaysteen urur dhalinyaro inay sameeyaan oo 7 sannadood ay shaqayso oonay guul daraysan idinkuna waxaa noqonaysaa kuwa sii shaqeeya qarniyo 100 sano 50 sano 20 sano magacuna inuu noolaado waa laga yaabaa da'da inaad adigu daasho ka tagto laakiin halkaad ka baxdo waa inuu mid kale soo galaa khayr baan idiin rajaynayaa halka ugu dambaysa ducadu waxa weeye ilaahay waxaan ka baryayaa bisha barakaysana ramadaan ee shaqadaa weyn ee muhiimkaa qabanaysaan camalkaa falaysaan ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku bedelo janno idinku bedelo dembidhaaf aa noqotaan qaar liibaana oo soonka laga aqbalo oo diwaanka weyn ee qofka magaciisa lagu qoraa uu yahay mid liibaanay in insha allah ajrada shaqaysanaysaan laydinku qoro guul baan idiin rajaynayaa garabkiinaan ahay anigoo maayara iyo anigoo maayar ma ahayn insha allahu tacaalana waynu guulaysanayna waan jeclaan lahaa inaan idinla sii joogo idinla dhammaystiro laakiin waa ogtihiin haddana caawana ilaa 3 fulood oo kale ayaa jiray 2 kamida baan ballan qaaday inaan ka qayb galo haddana waa inaan tii kala tagaa insha allah guddoomiyahu maanu ballami doonaa sida ugu dhaqsaha badan iyo maalintaa doonaysaan in raashinkaa la rarana insha allah waan rarayna khayr baan idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum.